الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعقلا سليما وعملا صالحا وعبادة خالصة لك. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى قربات الجنات. walaalayaal waxaa weeyaan tani waa fadhi ka mid ah fadhiyadii aan aada u soo wadnay. Waxaan ku dheeraanay tafsiirkii qur-aanka oo dhowr kala fadhi aan u samaynay horudhicisii. Arartii ayaan aada ugu fogaanay, laakiin haddana weli waan iska sii gaagaabinaynaa. Marka waxaa weeyaan hadda waxaan bilaabaynaa suuratul faatixa. Marka suuradda tani waxa weeye furihii qur-aanka, waa halkii qur-aanka albaabkii laga gelayay weeye. Marka ay tahay albaabkii laga gelayay, waxa ay tahay albaab kale oo xiraya waxa ah sharta, waayo waa albaabkii laga gelayay waxa wanaagga ah. Marka albaab wuxuu noqonayaa xiraya waxyaalaha sharta ahna, sidaas darteed ayay u tahay suurad ah duca. Marka suuradda tan waxay leedahay magacyo aada u fara badan, magacyadaas faraha badan oo ay leedahay waxaa ka mid ah in la yiraahdo as-salaad, oo la yiraahdo salaad inay tahay oo kale in loo sheego waxa ay salaad ku tahay. Markaas waxaa weeyaan si macnihii waxaa jirta macnaha xadiis baa kulli magacyadan sheegsheegtay oo magacyadan laga soo wada xigtay. Marka xadiistaas macnihi ma kuusi dheerdheeraanayo, laakiin waxaanu magacyihii baan ka qabsanaynaa. Sidaas darteed as-salaad iyo al-faatixa labada magacba waa macnihii suuradda waxaa la yiraa al-faatixa, as-salaad, alxamdu, alkitaab, umulkitaab, umulqur-aan. Waxaa la yiraahdaa macnaha umu marka laleeyahayna waa asalkii weeyaan, asalulqur-aan iyo asalulkitaab iyo weeyaan. Waxaa weeye waxaa la yiraahdaa ashifaa, suuratu shifaa baa la yiraahdaa oo waa la isku daaweeyaa. Suuratu ruqya la yiraahdaa waa ruqyo ahaan iyadana isku daaweyn weeye, waa la isku tufid, suuratu tufidda weeye. Waxa ay tahay oo kaleeto suuradda al-asaas baa la yiraahaa, waa asaas. Waxaa la yiraahaa al-waafiya, waxaa kaloo la yiraahaa al-kaafiya, waxaan la yiraahaa sabcat min al-mathaani wal-qur'aan al-cadiim, si oo aayad qur-aanina ay sheegtay. Marka as-salaatu marka laleeyahay waxaa weeye waxaa macnihii la isku bedbedelan karaa magaca faatixa iyo magaca salaad, waayo faatixa ayaa mar walba waxay tahay wax meelasha ugu weyn oo loo adeegsado salaada, waxa weye qalabka ugu weyn oo salaada loo adeegsado weeye. Oo waxa weeye rakcad kasta oo salaada ka mid ah waa in suuratul faatixa lagu akhriyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in uu yiri laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad uma jirto qof aan akhrinin faatixada kitaabka, waxa weeyaan cutubka lagu furfuranayo qur-aanka isagoo aan akhrinin. Marka taas markay sidaas tahay, waxay suuraddu qiimahaas bay leedahay. Magacyada horta aan af soomaali ku sii sheego waa suuradda faatixada furitaanka, waa suuradda salaada oo ah baryada ilaah barsi bariga iyo ilaah oo tukashada. Waxa weeye suuradda alxamdu baa la yiraahaa, suuradda mahadnaqa weeye. Suuradda waxaa la yiraahaa alkitaab, waa kitaabkii qur-aanka ahbay ka turjumaysaa, waxaana la yiraahdaa umulqur-aan ama umulkitaabna haddana waa la yiraahaa, oo ah hooyadii qur-aanka, oo ah asalkii asaaskii qur-aanka. Maca kale oo gooni way usii leedahay oo la dhahaa asaas, suuradda asaaska weeye waa
asaaska dhismaha Qur'aanka. Waxa la yiraahdaa suuradda marka oo kaleeto Al-Waafiya, suuradda waafiga ee si ballaaran u sheegaysa Qur'aanka. Waxay kaloo tahay Al-Kaafiya, midda kaafisa Qur'aanka oo ku lagu kaaftoomi karo, qofka hadduu akhristo uu ku kaaftoomi karo. Waxa ay tahay oo kaleeto Sabca min al-Mathani والقرآن العظيم وحاوي تطبع آيضات بيكا قوانتاي تطبع داس آيضات وتطبع مثالية أو قيمة كو الله حسكرة أو تصالة وعنة ويهم سورة دمرك عيسى داستحي أو قيمة هاسلاء دهي أو صلاة والبين لغو آخرية علماء دو اسكو خلافان أما اسكو قارير هذان صلاة دو جران حل رقع وكم دينات كو آخر سوية قار kuwa ugu fudud dhahayaan kuwa kale waxay oranayaan waa in saan ragcad kasta lagu akhriyo kuwaas aan xog badan markay sa ragcadaas ka bacdi aad salaad faatixada ku akhriso kadibna waxaad akhrinaysaa aayada quraanka kamid ah marba intii maatayasara min alquraan waayo quraanku ilaahay ku yiri faqra u maatayasara min alquraan wixii idinkaga fududaada quraanka ku akhriya in ay tahay magaca salaad loo adeegsado maxay tahay faatixada suurada faatixada waxa cadeynaya aayad quraan ah oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa uu leeyahay walaa tajhar bi salaatika walaa tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabiila hala ku qaylin hala oo hala jaarin hala macna cirka ku dhijin maxa qayladaada walaa tukhafit biha hana hoosna la nuxnux dhihin wabtaqi bayna dhalika sabiilan si dhexdhexaad ah marka hadalkaaga u wado salaadaada buu ilaahay salaada marka aad tukanaysid marka markay saas tahay macnihii suuratul faatixa taa marka akhrinaysid waxa way waa annaga og salaadaha qaarkoodna waa in lala jaaraa kor loo akhriyaa qaarkoodna waa in hoos loo akhriyaa marka marka aad hoos soo akhrinayso ugu yaraan waa in naftaada aad ismaqashinayso waad macnaha tahay wax adigii qudhaadi xataa aadan maqlayn aadan ka dhigaynaa marka la leeyahay qur'aan lagu fasirayo macnaha qur'aan iyo salaad baa haddana la isku fasiraa oo waa taa umul qur'aan iyo aan leenahay iyo suurada alkitaab iyo waxaa ayadana aan u sii daliil ah aayad qur'aan ah suurat al-Isra' Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu ku leeyahay wa qur'aan al-fajr inna qur'aan al-fajr kana mashhudan iyo marka ilaahay waxa uu ka soo hadlay in la tukado salaad tahajjudka marka uu ilaahay yiri marka macnaha habeenkii salaad tahajjud iyo sii tuko marka haddana waxa weeyaan intaad tahajjud soo tukanaysid yaana salaad subax ku dhaafin baa lagu sii adkeeyey markaasaa ilaahay waxa uu leeyahay wa qur'aan al-fajr macnaha kasi fakar qur'aan al-fajriga qur'aanka salaada fajriga lagu akhriyo taas macnaheedu waxa weeye salaad iyo qur'aan baa laba eray oo la isku bedbedelan kara ah kabacdina faatixa ayaa mar walba u asal ah markaasay umul kitaab iyo umul qur'aan sidaas ku tahay ilaan iyaga ayaa iyada mar walba meesha halka lagu akhrinayaa inna qur'aan al-fajr kana mashhuda wa ya qur'aan ka arurti salaama salaada arurti waxay tahay mid la soo xadiro oo ya soo xadira waxa soo xadira macnaha xadiis ba nabiga kaleey salaatu salaamu ku sheegay xadiiskaas oo ku yaala sahihaynka bukhari iyo muslim labadaba oo leeyahay innahu yashhaduha malaa'ikatu al-layl wa malaa'ikatu an-nahar waxa weeyaan waxa soo xadira malaa'igaha ay galaya shaqada shaftiga macnaa qaybta galaya habeennimada kuwii lahaa markaa rawaxaya iyo kuwa maalinimadii hawsha galaya oo ayaa meesha ku kulma si ay u kala wareegsadaan hawshooda u kala qaataan markaas ama warbixinta u kala qaataan sidii shaqa loogu kala guddoomayo oo halkaan ka baran karno markaa nidaamka shaqada aan halkaana ka baran karnaba marka waxa weeyaan waa suurad marka koobaysa dhammaan caqiidada macnaha iyo waxyaalaha kulliyaadka ah oo kulli kuwa ku jira caqiidada iyo waxa mashaacirka taa dareenka ah iyo waxa dawjiihinta ah ee haagidda ah sidaa darteed
qiimaha suuqay bay leedahay qiimaha ay leedahay wax kaliya waxa ugu weyn oo la tusayaba inta magac ay leedahay hadii wuxu ay leeyeen magacyo tiro badan waxay tusanaysaa qiimahooda ilaa magac kasta waxa uu ka tarjumaya sifo uu leeyahay waxaasi marka wax hadii aan Allah subhanahu wa ta'ala xataa tusaale soo qaadano sagaal iyo sagaashanka magac ee uu leeyahay mid walba waxa uu ka tarjumaya wax uu Allah caab ku yahay oo qabto ana ilaahay wax walba sagaal wax walba sagaal qabta laakiin waxyaalaha uu isaga loo tiriyo weeyaan marka ay sidaas tahay qiimaheeda waxaan kala ku soo qaadanaynaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey qibcinaha isaga oo si taqriir ahaan ah ibnu caliy ayaa wuxuu ahaa mid saxaabiga ka mid ah markaasuu masjidka ayuu ku jiray oo salaadii tukanayay isagoo salaad tukanaya baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la hadlay markaasuu uma jawaabin markii uu macnakaasi wuxuu yiri maxaad ilaaha duweyday wuxuu yiri waxaan markii waa anigii ku yeeray buu yiri markaasuu yiri waan tukanayay markaa wuxuu yiri waxaan rabaa inaan ku baro suurad aada u qiimo badan waxaad samaysaa hadda sii tuko markaad salaada dhammayso isoo mar soo waxaan ku sheegayaa suuraddaasi tukaday salaadii soo dhammaystay dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegay markaas wuxuu ku yiri waa adigii yiri aayad baan suurad baan ku barayaa qiimo badan leh waa salaadii soo dhammaystay ii sheeg markaasuu u sheegay oo wuxuu yiri waa suuratul faatixa aada akhriso weeye suuraddaas oo ah furitaanka kitaabka ilaahay ah suuraddaas akhrinteeda baan marka kugu ogahay buu yiri nabigu sidaas ugala dardaarmay marka suuratul faatixa axaadiis fara badan baa kusoo aroortay oo tusaale ahaan macnihii way badan tahay in aan marka kulliisay dabagalgalno laakiin waxaa marka aan halkaas ku ekeynaynaa hordhaca suurata alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat alfaatixa ereygii ugu horreeyey baana bilaabaynaa bismi illaahi araxmaani araxiimi horey ayaan usoo fasiray bisinka kalfadhigii kan ka horreeyey waxaan aanan ku daynay markaas tafsiirkaas oo ahaa waxaa aan ku bilaabayaa magaca allaha awoodda sare leh naxariis ahaan isagoo naxariista ku milan masaa naxariista ku samaysan oo waxaan yiri alraxmaani waa anagii tafaasiir badan ku sida ay culimo badan isugu khilkhilaafeen ama ay kala yiraahdeen soo sheegnay marka midda ugu caansan waxay ahayd inuu yahay naxariista guud ee alraxmaani tahay alraxiimina naxariista gaarka ah tahay ee aakhiro muslimiinta uu naxariisanayo laakiin haddana waa anagii niri waxaa kasii xeel dheer in la yiraahdo alraxmaani bidaatihi raxmad isaga ayaa raxmad waxa uu yahay sila min raxma wuxuu yahay xarig xiriir oo naxariiseed ayuu isagu yahay isaga ahaantiisa daatadiisa weeyaan alraxiimina waxa weeye ficilkiisa ayaa ah ficil naxariiseed markastaas baan anigu markaa sii ayidayaa oo ah inuu yahay naxariista isaguba raxmaan yahay oo xiriirka qof kasta iyo yani wax kasta oo jira iyo ilaah ka dhexeeya uu yahay oo ah xiriirkaas naxariista ku samaysan naxariistaasoo ah inuu qofkaas ilaahay tirsiyo noolaysiyo waxaasoo dhan iyo midda naxariista caamka ah ee ah inuu si gooni ummadda ugu wada naxariisto isagoo kala saarsaarinin marka naxariistaas guud macnaha alraxiimida meesha aan ka gaabsanay waxay tahay in naxariista aakhira ay muslimiinta gooni uun u tahay keligood oo waxa weeye ilaahay mar walba uu naxariisanaya qof walbaba hadday adduunkan tahay iyo hadday aakhirada tahayba taas baa macnaha aan ayidayaa bismillahi raxmaani raxiim marka halkaasaan ku dhaafaynaa waxaanu taabanaynaa marka alxamdu lillaahi tafsiirkeeda waxaan oran karnaa al waa almacrifa waa in la tilmaamo waxa oo la caddeeyo waxa la sheegayo
marka waxa weeyaan alxamdu oo haddana waxay tusinaysaa kulli waxa weeyaan dhammaan ammaanta dhammaan mahadnaqa dhammaan xamdinaqa dhammaan wanaag u celinta weeye waa kulligood la tilmaamay weeye oo aan laga dhigin wax aan majhuul aan la garanayn aan laga dhigay lillaahi ilaahay bay u sugnaatay oo iska leh marka li waxa weeyaan waa lahaansho bay ku tusinaysaa allahna waa nagii niri waa magac ilaahay oo ah magacyada ilaahay oo dhan mid kulminaya macnihiisu u wada kulminaya ay tahay li-daa haddii aan sheegno marka waxa weeyaan waa laamul mulkiya waa la dhahaa lahaansho weeye waxa weeye laam oo ah alistixqaaq wuu noqonayaa mutaysasho isaga allah ayaa mutaystay waxa uu noqonayaa laam oo tansiib ah loo nisbeeyey loo celiyey weeye laam waxa uu noqonayaa litabliiq laam oo ah gaarsiin waxa uu noqonayaa laam ah litabyiin caddayn waxa uu kaloo noqonayaa laam ah lilisticlaa sarraynta allah mid sheegaya weeye waxa kaloo sheegayaa laam litacajub laam oo la yaabis oo macnihii kaharid la yaabis macnihii gacan utaagis ah macnihii in aada la tartanto oo waxa ku samaysa ayaad ka haraysaa oo aada isku dhiibaysaa waxaweye gacanba u taagta camal sidaasaa dhaha marka sidaas markaan dhahno laamka keliya weeye allahna waa anaga sheegno dee waa magaca guudee magacyada ilaahay oo dhan macnihii kan ugu weyn ugu mudan la yiraahdo marka magacaas alxamdulilaahi waxaweyaan mahad oo dhani allah ayaa iska leh seeba mahad oo dhan allah u leeyahay weeye markaas waxaweye horta waa inaanu kala saarnaa mar walbaba qur-aanka haddii aanu marwal qur-aanka naa ku ekaanayno waxaa kusoo arooraa kelmadda shukr iyo kelmadda xamdi shukr iyo xamdi waa in la kala saaraa markaas shukri waxa weyaan qof baa wax kuwa qabtay markaasaad waxaad leedahay shukran mahadsaneed alxamduna waxa weye waa mahadnaqid macnaha shukriga waxa weye marka qofkan wax aadan markaa haysan buu ku siiyey oo isaguna uu awooday buu ku siiyey marka wixii baad ka mahad celisay oo tiri shukran uga mahad celisay alxamdu waxa ay tusinaysaa waa wax markaa mar aada u baahnayd weeye waxa shukri ah waxa alxamdu ah waa wax mar walbaba kugu jiro oo daqiiqad kasta aada u baahan tahay waxaas baa marka waxaa weeye ka mahadnaqid ka xamdinaqid macnihii wanaag ka celin weeye markaas xamdigu marka waa sidaas oo ballaaran weeye oo xamdi iyo shukri marka farqigaasa u kala dhexeeya waxaa xeel dheer oo aada u camimaysa waxba u taabanaysa xamdiga baa aada u weyn marka macnihii haddii qof xataa wax oo aada aada xataa mahadii inaad shukran dhahdo kasii weyn baa markaas alxamdu dhigi kartaa laakiin alxamdu lilaahi baa mar walba ilaahay baa iskale waayahay qof haddii uu wax kuu sameeyo ood alxamdu dhahdo alxamdigaas taxmadihu aada ammaanto waxa weeyaan xamdigu waa ammaanid iyo weyneyn iyo mahadka mahadnaqid oo isku wada jiro weeye intaas marka aada samayso maxay kaga duwan tahay midda kaleeta ee dadku ay sameeyaan isku mahad celinta dadka maxay kaga duwan tahay waxay kaga duwan tahay mahadnaqid aada qof u mahadnaqdo waa wax ku meel gaar ah waa mar unbaa samaysay wax mar walba joogto ah ma aha haddaba waa wax dhammaanaya laakiin midda allah waa wax aan dhammaanaynin oo socda midda allah waa wax joogto ah oo aan go-nayn midda allah waa wax aan meel keliya iyo wax keliya ku habaysnayn ee wax kasta ah bay kala sheegaysaa midda qof waa wax mid haddii aada doonto aada ka noqon karto laakiin midda allah ma aha mid aad ka noqon karto midda qof uu ku siiyo intaad qofkaas waxaa tiraahda allele kaasa usii dhiibay kaasna waa sii mahadsan yahay baad dhigi kartaa waa isku gudbin way ka gudbi kartaa qofkay ka gudbi kartaa laakiin midda allah kama ay gudbi karto qofka oo isaga ayay tahay
مدة قفك مركا عاد شكرا لهديد أو ما هاد سنة لهديد وهاد يرين كرتا ما هاد سنة وحلا كده وكين كرتا أو حد كرتا لكن يوحى يوحى لك دمن ساسا دي كرتا أما حمد جاي شكر جاي بعد يرين كرتا لكن مدة الله لما يرين كرا ومد عاد وبدن مركا إن ويا سداس مركا إساس أتهاي أنت أصور بن با واحد هاي محاد وقوم هالنقيسة الله مركا أو كدوان وحيالها قفك كراتا واسكي سألنت وقف الباع عقل لو كران كرا محاد هاي ستا أو آذن أدوغو هري وقد سنين وحانو نيري معنا حمدقة وحاوي وح آذن بقد سن أو اسكي هاي ستي دويا أو مرور البناء آد وباهم تاي با لوغا حمدي نقا مركا وحيالها اسمحا كميدا وحاكميدا تصالة قابن نن آن مسلم هاين أو إسكا قالها با بوك قري بوك كيسا إيوان كيسا وحا أو كبغي أفعاري مركي لون ترجمي با وحا ويهاي هل تأخذ ما تملك مقابل مقابل مليون دولار مما تملك وحا ما تملك وحا آد مو هاي ستيد وحا هاي ستيد معناه ما كبحين سهل تدفع ذلك مقابل مليون دولار محل مليون دولار ما كبحين سهل مركا قوان كيسو مركا بوكو جديس وحي هيد نكاني سوغو مليونير بو واشي دي لعكتا كنماتي مالك الدنبوحو داي سبحانه او سعادو بنكي كسا عن هل مليون دولار وغسو ديم سدو باجتك مركا قويني وحا جتك ايغو هرجميد نن أفرت عريان أفرت بلابن عريان عقلابن عريان أفرت بلابن معنى إبركاء معنى لوضع كعمد يلوضع الواد بإبركاء نفتقونا يكوشر تساء مضح كلي كنقاتشنا يا مركو ساء أسعد عيوه هاتنا الدور سنة يا باوح أجري سواح وناك سنة سوى قسنة يا وكير نكان نواء أوهيم باكو تاكني مركا سوى حجري نكاسان إيغي فرحسن وصداس أه وشن هيسن دير بيتشيف أه عريان أه نوال بك باباسن وهذا نفر حسن مركا انت او هايستو كبضن بان حتى يجير رحان يو واحك استبا او هايستو نقال مركا عبدان الله يسكرنبا حتى بوحجر برتي وان كسو النقضي بانقي يوحك النقضي الهي وان تلا سارتي وانا من المسلم معان مركا سبوك اقري وكال يو قناع عدد مركا وحويا وحاد هايستو النفطا وقود اسكوا الدعوة ذي عركيا أنت لا أدعون إيسا هؤلاء النفسان إيسا هؤلاء مدى أد اللقاء إيسا إيه مدى أد سيدين إيسا هذلك أسد أدون تقول إيسا أصور إيسا قرشدة أد وح أدون إيسا ده إيسا وح أدون إن أدبو علين إيسا جلك هاقا أنت أدعون تي أنت دي يأو كالساري ديك لف يلد يدوح iyo ad hiliba iyo dhaacaan kale intaas oo iyo ka badan yaa u kala saar saaray maxaa ka dhigay wax cunta oo caws iyo baad cuntee marka kadib kuwii qashinka ahaa yaa ka soo daadiyay oo qaarna kuwii adka ahna si adka ahaana saxaraa u soo daayay kuwii ah hore ahna ama dareere ahna kusoo daayay si kaadi ahaana oo laba dariiq oo kala duwan soo marjay iyagoo markii hore hal dariiq ku wada jimid intaas oo dhan markaad ka sii harto wixii waxyaalaha kale ee ka abuurmay intaas oo dhan neef ayaa kaaga sii daayay intaas oo dhan markaad ka sii harto oo quwadaan iyo waxaas dhan dhan sii dhigto bal ay waxa uu qofka bini'aadamka ka kooban yahay waxyaalo fara badan oo cilmiga sayniska biolojiga marka la barto la arkayo oo qofkani wuxuu ka kooban yahay intaasoo protein calcium carbonate biyo waxyaalaha fara badan macdan waxaas dhan buu qofka iskugu dhex jiro haday qaar ka dhimaadaanadan oo qofkaasi dhaawacmayo caafimaadkiisu intaas waa inay isku dheeli tirnaadaan oo mid walba intaasoo kilogram aad ka haysatid adiga oo baadiye iska jooga oo waxaas dhan waxba ka garanayn yaa ku dheeli tiray waxaas oo ku kala habeynaya adiga oo jooga meel qaraxa oo saxara ah
oo aan laga helin geedaha proteinkaas iyo waxaas iyo vitamin B biyal iyo B complex laga helo aan adiga oo joognin yaa markaas meeshaas ku keenay waxaas waxa mucjisada ugu weyn ay tahay macnaha meel wax kastaba dhulka geedo kala duwan baa kaka baxaya dhirta iyo daaqa macnaha waxaanu cunno annaga xooluhu hanoo soo cunan oo kasii cunno ama aanu toosoo cunna waxaasoo dhan dhulkii way kala duwan yihiin haddana waxyaalaha qofku ka samaysan yahay meel walba waa isku meeshee haddana meel walba marka waa laga helaa waxaas haddii dhirta halkan aan laga helin brotiinkii xoolahan laga helayay haddii aadan xoolahaysan wax oo hilib cunaynin waxaad ka helaysaa digir meesha oo meel walba ku saalay kii faqiira iyo kii taajara intaba way helayaan wixii oo si islaag bay u helayaan intaasaa kuugu filan cibro qaadasho in aad tiraahdo markaas alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alxamdu lilaahi marka intaas oo qiimo ah ayay leedahay waxa ugu weyn marka oo kusii tusinayaa qiimaha alxamdu lilaahi waxa ay tahay sida uu allaah subxaanahu watacaalaa suuradihiisa suurado badan oo ka mid a marka uu bilaabayo waxa uu ku bilaabaa alxamdu lilaahi qaarkoodna markay dhexda marayso ayaa alxamdu lilaahi arkaysaa tusaale waxaad arkaysaa macnaha xataa suurat shuqara ama suurat marka aad soo fiirso dhowr suuradood baad waxaa arkaysaa dhexda waxaad ku dhahdaa yaa sameeyey dhirtan marka ilaah yaa yaa naftan idin sameeyey waxaan sameeyey waxaan sameeyey gaaladii ay dhahaan sayaquluna allah qul alxamdu lilah waxaa tiraahdaa ilaahbaa mahadda leh hadaabad intaa qaranteenba marka uu ilaah bilaabayo suurado fara badan waxa uu ku bilaabay alxamdu lilaah tusaale suuratulkahfi acuudu billaahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi araxmaan araxiim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما وهذا كعرك الحمد لله بكم بلعبتي مركا أو بلعبي سورة فاضر الله وحاكم بلعبي الحمد لله فاضر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاثة ورباع أنا كو آيات كسورة كلا الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض سورة النمل أو كلا تنح لحد هذا باو حد كار كساء إلهي أولا قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون حمد جاس قيمه سا مركو حد كون كراني سا الحمد لله قيمه دو حد كون كراني سا انت مر أو قرآن كو إله كوعدي يماله وكشعبي haday bilow ahaan lahayd iyo haday dhexda ahaan lahaydba iyo haday dhammaadka ahaan lahaydba intaba intaasoo dhan baad ku garanaysaa mahadcelinta allah oo alxamdulilaahi ah waxaa marka alxamdulilaahi ah macnaha waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah sida xadiid caan ah oo uu xusayo in uu yiri maaragtay cajabtu liamri lmu'min idaa asaabathu daraau وإذا أصابته شراء وإذا أصابته ضراء فهو يعني وإذا أصابته شراء ولا بضل هذه نبوه وعجب له أمرك قفك مؤرما يستحى مؤمنك هذه ودب تعبته إيا هذه ودافع لبا وحو أمه هنقى يا ليسا وحديثكم مركا حولها إذا مسه الضر شكرا وما هذا علينا يا أمرك dhib uu taabto xataa alxamdulilaahi buu leeyahay marka alxamdulilaahi waxa ay tahay marka macnahaasay tahay oo qofku xataa marka ay musiibo ku dhacdo inuu yidhaahdo alxamdulilaahi baa macnaha looga baahan yahay marka waxa weeyaan alxamdulilaahi haddii aad wax yar hesho haddii aad wax badan hesho waa alxamdulilaahi haddii aad wax yar hesho waa alxamdulilaahi haddii aad wax dhexdhexda heshana waa alxamdulilaahi haddii aanad waxba helinna waa alxamdulilaahi haddii uu dhib kugu dhacana waa alxamdulilaahi markastaba alxamdulilaahidaas in aad ku jirtid baa loo baahan yahay oo intii aan hadda soo sheegnay oo dhan oo ah acuudu billaahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdulilaahi intaasoo dhan inaysan afkaaga marnaba ka qallalin ayaa dantu ay ku jirtaa
qof kasta oo rumaysa rumeeyo aho marka ay sidaas tahay marka waxa wayan baalkii tusaal ahaan hadaan ka soo qaadno macnaha waxyaalahaas aad haysatido dhan inaad horta sidaas ugu alxamdi naqayso baa macnaha ay tahay marka alxamdulilaahi waxay tusinaysaa mahadnaqint weynaynta ilaahay keliyeynta ilaahay inuu keliya aad qiraysan ciso weyn aad ilaahay cisanaysa qiraysan aad u mahadnaqaysid inuu yahay kan wax walba ku siiyey aad qiraysid markaasna aad ka mahadnaqaysid intaa marka aad sheegto alxamdulilaahi waxa ay la meel noqonaysaa la darajo noqonaysaa tawxiidka oo ah laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuulullaahi marka laa ilaaha ila allaahu iyo alxamdulilaahi baa isku miisaan halkaas ku imaanaya marka intaas marka samaysay isku miisaankaas marka maxaad ku garan kartaaba magaca nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam maxamed waxa uu ka yimid xamdi buu ka yimid mahadnaq buu ka yimid maxamed maxamuud axmed kulli waa waxa magacyada maxamed maxamed waa kii lagu mahadiyey kii la mahadiyey marka macnaha magacyadaas waa magacyada marka saas mahadnaqa sheegaya oo barakaysan hadday ahaan lahaayeen maxamed iyo hadday yihiin axmed iyo hadday yihiin maxamuud iyo hadday gabartahay axamdi intaas magacyadaas waa magacyo saas u qiimaysan oo u barakaysan sidaas darteed marka kelmaddaas alxamdulilaahi waxa weeye waxay ku fadhidaa qiimahaas aadka u ballaaran halkaas baanu uga baxaynaa marka macanaynta alxamdulilaahi waxa inoogu sii xigaya marka fadhiga kale oo ah rabbilcaalamiin.